kulankii ugu dambeeyay ee wareega afar dhamaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray, waxaana galabta ciyaar adag iswajahay kooxaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Gobolka Banaadir ayaa galabta guushu raacday iyagoona dhigooda Koonfur Galbeed ugu adkaaday 3-2. Garoonka Injiriisow ayaana galabta waxaa loo soo buuxdhaafiyey si weyn, iyadoona garoonka ay soo xaadireen kumanaan taageerayaal ah u kala sacbtumaya labada dhinac. Gobolka Banaadir ayaa haatan sida ugu gudbay ciyaarta finaalka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Qaybtii hore ee kulanka galabta ayaa lagu kala maray 1-0 ee ku hoggaamisay gobolka Banaadir, kadib markii daqiiqadii 40-aad ee ciyaarta xiddiga lagu magacaabay Nageeya Deeq uu gol u dhaliyay gobolka Banaadir kaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Markii la isku soo laabtay qaybta dambe ee ciyaarta, labada dhinac ayaa abuuray fursado badan, hase ahaatee gobolka Banaadir ayaa mar kale helay gool maadaama xiddiga Elias Ibrahim Macow uu ciyaarta ka dhigay 2-0. Wax yar kadib Koonfur Galbeed ayaa iyaduna heshay goolka ciyaarta, waxaase gool u dhaliyay xiddiga lagu magacaabo Ibrahim Xudiin. Baniga goolasha ayaa galabta waxaa soo gabagabeeyay xiddiga Idris Maxamed oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-2. Kulanka ayaan ugu dambeyn ku soo dhamaaday 3-2 ay ku adkaadeen ciyaartooda matalaya gobolka Banaadir. Galmudug ayaa iyadu shalay u gudubtay finaalaha tartanka taariikhda markii ugu horeysay, iyadoona ciyaarta finaalka haatan ay wada ciyaari doonaan Galmudug iyo gobolka Banaadir oo horey iskugu arkay wareegga gurbiyada tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira gobolka Banaadir maadaama ay ku wada jireen gruubka A. Ciyaarta finaalka ayaa waxaa lagu wadaa in la ciyaaro maalinta Arbacada ay soo aadan, taariikhduna ku beegantahay 3-12 ee 2020. Hoggaamiyeyaasha labada maamul ee galabta wada ciyaaray Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa labada dhinac ugu hambalyeeyay halkay tartanka ka soo tigsaneen sanadkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Lafta Green ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga, wuxuu ku dhiirigeliyay ciyaartooda Koonfur Galbeed isagoon ugu baaqay inaysan niyad jabin maadaama sanadkan meel fiican ka soo tigsadeen ciyaaraha. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isna ugu hambalyeeyay ciyaartooda gobolka Banaadir guushay galabta ka gaareen dhigooda Koonfur Galbeed.